Koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba koohanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan kalamaanay waxa hore loo yiri bidaar sibiq bay ku gashay anoo sayxan ba saaciigi soo jeedib loogu dhige yaa ma iska maashid he wardi taruur xuseen ma arigu durayuu nimooda maxaan soo dhex fariisii warnamiyo reermudu goli baari jireena geeleena ba irka lagu maarahaya haatana geega saaciina dib loo dhige yeereena warbadeeyo ajoylo ooyo oriyo etsay dibadi ayaan ku googayne hawshan maxaa ku gali warnamiyo anigu waa shakiyay doorashada miyey roma ka codaynaysa wariyada war ma haysaane bawarkii maalin dhaweed sidaad ogeydeen loo soo dhaweeyey oo fardaha badan iyo bulletproofyada lagu soo dhaweeyey kadibna xafladaha badan loo dhigay tou dhigay waa la yaabay lamad noqosa weyde ma erjarnaysan madeeyo dheeda roob naqa weysana waa la yiri war dhaga fiixnimada uu doog ma dhalo war waan idin maqlaaya waxaase la yiri dad iyo duurba waxaadan ka filayn baa kaaga soo baxa warwarka waa ku soo boodi jirteene boqor buurmadow wuxuu yidhi laba dowladooda koonfurta soomaaliya ka jirta mid ka midana beeshaydaa madax ka ah xataa lalama tartamo wuxuuna sii raaciyey dowladdaas madaxweyneheedii hore markuu dhintay axmed cabdi godane waa ka naxay waana ka tacsiyeyey aryaadaha warka boqor buurmadow waa run runtuna waa xaraar tahay dowlad inuu shabaab ku sheego horta digasho waa loo arki karaa beeshiisa uu sheegay inay madax ka yihiinna waa runtiis laakiin shabaab inuu dowlad ku sheego digashay u muuqataa war boqor buurmadow marka warkaas yeediyey kadib horeysiyo bixiyey waxauna yidhi soomaaliland waa dowlad madax bannaan waxayna ku timid iraadada shacabka waana taageersanahay xukuumaddayda iyo madaxdeeda marka waxaan la yaabay sidaa saddex dowladood ku aqoonsan yahay miyaa inay soomaaliya ka jirto war jabuuntilaad ka tagto waa afar dowladood inta boqor ku aqoonsan yahay war gaarisa county somali state maxaa uga tagtay war idinkaan dhegaysanay boqor buurmadow waxaa kaloo yidhi afrika oo dhan in hal dowlad noqon karta xitaa aaminsanahay anaa amiru noqonaya ma ku dare aryaadaha dhulka lama kala xigo soo hadi mana male warkaan shabaab ku barannay ahaa war magaalada muqdisho keliya ah waxay eeday lama kala xigo waxaan la kala xiginina ma waaraan war boqorku dowladuhu aqoonsan yahay ma yara dadkiisana allaa badiyey sababtoo ah beesha big brother abi axmed xaaji cali xataa inuu boqor u yahuu aaminsan yahay war calaa kulli xaal boqor buurmadow been ma sheegine dadkan reer muqdisho masiibo aysan u sacbin oo aani soo dhowayn weligood kuma dhicin xitaa masiibadiisaba mayagaa soo dhoweeyey war macaagabararkiina ma iyagaa soo dhowaystay warnimiya horta baa warka maddii warkaas sheegay bay dhowi roogi walaagahani suubeenu noo raalli geliyeen isag maduu mayn haystaan oo jiyeg jiyegna daba roogdan war malaha madayow in laydi raalli geliyaabay ka xun yihiin ajoylo ooyow oriyow edshay dhiibadi war war ma haysaan ambaasador yuusuf garaad wuxuu yidhi waxaan tala walaalnimo siinayaa boqor buurmadow iyo madaxdii garab taagnaa wuxuuna yidhi waxaa la gudboon boqor buurmadow inuu ka noqdo hadalkiisii ahaa soomaaliya waxaa ka jirta laba dowladood oo midi shabaab tahay taasina waxay gaf ku tahay buu yidhi dowladda soomaaliyeed shacabkeeda dhibanayaasha ehelkoodii shabaabku laayey iyo kuway naafeeyeen iyo beelweyn beelaha soomaaliyeed ka mid ah oo uu magaceedii ku suntay urur argagixiso war yuusuf garaad waxa uu intaasii raacsiiyey madaxdii boqorka garab taagneeda oo ka mid yahay wasiirka waxbarashada waxaa la gudboonay in iska bar yeelaan hadalkii boqor buurmadow haddii kale waxay noqonaysaa in xukuumadda soomaaliya la qabto war madaxweynihii hore hirshabeelle cali cabdullaahi cusubla wuxuu yidhi waxaan xasuustaa allah u naxariistay ugaas khaliifa oo jooga buula buurte ayaa wuxuu la yaabay dhallinyaro loogu yeerayo naanaysi mucjiso ah oo aad isweydiinaysa sababta loogu bixiyey ugaasku wuxuu weydiiyey aaway magacyadii ay hooyooyinkiina idinku yeeri jireen waxayna ugu jawaabeen ugaas magacyo la mid ah kuwa muslimiinta loogu yeero waan leennahay annagana maadaama noloshii adkaatay qaladaad badanaan galnaa marka si magacyadii wanaagsanaa ee waalidkeen noola baxay aan iskaga wasaqayn ayaa naanaysihan aan ku dhuumanayna la baxnay cali cabdullaahi cusubl wuxuu sii raaciyey haddaba magacyadaas waxaan la mid ahaanu filayaa boqor iyo buur iyo madow oo ah saddex magac wayna ii muuqataa inaysan ahayn magacyadiisii runta ahaa war madaxweyne cusubla isagaan baa abdaydahaynu xarigkiga la socone madaxweynihii hore dowladda boqor buurmadow sheegay axmed cabdi godane waxaa
loogu yeeri jiray Sheikh Muqtar Sheikh Abdirahmaan Abu Subayr warowalba waxa la yaabnaa boqor buurmo hadalkiisi koor ergadii wajiga duubtay ee mahdi guula dooratay war bilaash baad boqor buurmo dow darfaa waa haystaane raali galin buu ka bixiyay boqorku hadalkiisi wuxuuna yiri wala siyaasadeeyo oraahde anigu sida ulama jeedin intii dibsatayna waan ka raali galinayaa ashabaabna wax dhiro naga dhixeyaa ma jiraan arriyada kala maanay hanuunka iyo haxda iyo wahda iyo dhoma kala gaysku waa natiijadii sacabkii iyo gan lafteen liye ama eid february iyo laablakii ciibaase waa inaan dantaanyo naqaan ma hanu jeednaay hafajiin hadalkaan waa fashion gabay warwar meesina madaxweynaha tiktok al sid bilal bulshawi iyo wafdi balaarna hoggaaminaya ayaa ka digay gobolka gedo war ma hubi ciidan ay geeyeen warwarka ku soo dhinina madaxweena bilal iyo wafdigiisa lacag yar uriyeen ayay gaarsiin dadkii abaarta ku dhacday war madaxweynaha tiktok muddo korrin miyuu rabaa mas in markana la doorto waraxmada dawladda tiktok kama mid tiide faragelinta jooj indariska ii taabta ma dhihiya qanmiya war magaca bilal bulshawi maharakiya masawakiirun tahay war abdu kusow yaa kugu heesay ra'iisul wasaaraha tiktok war madaxweynaha tiktok 24 saacadood oo live ahay lacag gaaraysa 8 kun oo naaruuriye ra'iisul wasaaraha tiktok wax ma ka dhiibay war qaran dumis waxaan loo joogin ka sheekeyaa tiine madaxweyne farmaajo dadka abaaruhu ku dhacday laba bilood mushaarkiisi ugu deeqaya ka naxaris badan dawladda tiktok madaxweynaha may warsaday qoondada haweenka boqolkiiba ma ka leeyin waraanuna kala maan waxaan warsana qoondada haweenku ma qay ku leedaa war madaxweynihii hore hirshabeelle maxamed cabdi waare wuxuu yiri billaah waxa burburinaya madaxweyne farmaajo waxaana ka soo horjeeda federaalka ficilada haddii budlaan ka socdaan dhowr jeer horan soo aragnay wareediyana iyo madaxweynaha xiriir ka dhaxeeya miyuu ka wada boowe ah ku noogayaa muntilaan arimeeda ila xalisanaysa warwar ma haysiin doorashadii ma la sii dadbay ma lagu kala kacay ku celis waaye miya la yiri ku yimid madaxweynuhu inuu la sarsaba ka baqahayay miya wali cabaadahaya warwarkaygu waa in doorashadii ugu horeysa oo cadaalada ayaa maanta baydhabo ka dhacday waxaana lagu kala guuleystay 66 cod iyo 31 cod marka labadaas nin in midkoodna malxiis ahna ayaa ka muuqata andalla ma xoratay war dadka indhaha xun ku fiiri doorashada waxay dhahayn shalay baydhabo doorashada waxa ka qayb gashay malxiisadii ugu daaday yareed abid waxaana dadeeda lagu qiyaasay 14 ilaa 15 marka ala kulli xal warkiyana faagfaagine xilibaaneed sareeda waa guuleysatay ma gabadhiya tiri war beesha caalamku gabdhaha daayarida lagu guursado jayla bayusay u taqaana war ra'iisul wasaare roble isagoo careysan ayuu la hadlay gudiyada doorashooyinka wuxuuna yiri sida wax u socdaan lama aqbali karo cabashada adduunka ee soomaalida ka yeeraysana waa arkaysan talaabaana ka qaadaya cidii musuq dambe samaysa waraanta kadib qaladkii dhacay waxa ka qabta maxumee hadda ka hor qaladkii dhacay ma insaas looga gudbuu rabaa ra'iisul wasaaruhu war ra'iisul wasaar roble la hadlay gudiga doorashooyinka waxa uu yiri haddaan dooda fiican u duxiyo darajo keenaynin aadanaha lisaan danana iyo daaman iyo luuqad ilaahay uma deeqayna waa shay u daawaahe dareenkaygu soo qabo haddaan daaha ka cadeeyo aarah la isku duwa iyo sharcu qaran ku doogaaye doorashadana waa kalan dambeyn dawga loo maraye ninka diidan yeelkiis aan hoos u daadagine teena doorkan socotaa waa dayra laga keenye gudiga hawdan guuda karoon hebel ha dooraado arti ama u taas allah ka cafiye ra'iisul wasaaruhu qadar aad isteedii ka hor yaan la iqaaban ma ku darya warwar ma haysiin madaxweyne farmaajo wuxuu soo dhaweyn weyn ka helay oo ula kulmay amiirka dalka qadar waraaybook wasiir doola ku soo dhaweeyey maxaad bentu sheegay war anigu caruur lama sheekaysanayne boqorka madaxtooyada kula kulmay waxaana la sheegay inay ka wada hadleen siyaasad waaweyn oo macalin doorashada mustaqbalka ay ka mid tahay war qadar igu waa la yaabaye ma qabaailka soomaaliyeed oo wax kala qaybsaday ay ka mid tahay war dumarka mucaaradku u sheekayaan waxba lama fahansiin kare madaxweynaha iyo milkiilahaba way garab taagan tahay qadar arriyadaha war ma haysiina madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisi hore khayre qadara waanwaan iyo isu soo dhaweyn iyo masraxa ka dhex wada maruna ma ra'iisul wasaarnimadiyaa mar kale lagu soo celinayaa maya madaxweynenima loo dooranaya war aniga ogsaha laguma iloobi kare madaxweynehow kambeen u samayha khayre maruna war ma haysiina dad siyaasadku waa shaatiine laacibka Lionel Messi markii toddobaad ku guuleystay abaablinta kafifa blandor war tartaki degmooyinka gobolka Banaadir xageeba u maraya warwar ma haysiine waayaha marba mawduuc shidan ay uga shidan tahay Soomaalidan wada shidan ee doorashadooda shidan shidan waayay war kala maan anigu waxaan dhihi lahaa bukaan socda dowr ruuxnoode ee baarka yara sheegto dhaqtar waa baxnaanay haddan cidina soo baarin ee baani dool lagu xaliyo nambar bogso waaye babacada inuu gabin cilmiye waa u badataa wari wacali wuxuu yiri hooyo daacado ku dirnaxda dumar laga xushaa waraanda ka hor waxaan idiin
sheegay madaxweynaha la dooran doono inaan mucaarad ku ahay waxna uusan qabanayn haddana waxaan idiin sheegayaa madaxweynihii sidaan lagu doorto ma aqoonsanayo anugu war maanta kadib geedkan ma imaanayo qaradiibska ku badan war anna hadda waxaan diyaarinayaa muushinkii ay kiri lahaayeen baarlamaanka soo socda aryaadaha samigay cabdullana waxa uu yidhi gardaaraadi garab ogaan meelay gaashaa u guul dhaaleen gardaaraadi garab ogaan meelay gaashaa u guul dhaaleen